hogamiyaha madasha xisbiga qaran sheekh shariif sheekh axmed ayaa kulan xasaasi ah magaalada london ee dalka ingiriiska kula qaatay ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay james iswan kulanka labada mas'uul ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka soomaaliya gaar ahaana dhinacyada siyaasadda amniga dhaqaalaha doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo ilaa labada kun iyo koob iyo labaatanka sidoo kale madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif iyo james iswan ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyay doorashada galmudug labada mas-uul ayaa isku afkartay in doorashada galmudug ay noqoto mid ay u dhan yihiin dhammaanba dhinacyada ayna u dhacdo qaab ay heshiis ku yihiin dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed ee deegaanadaasi sidoo kale sheekh shariif iyo iswan ayaa ku taliyey in xal deg deg ah loo helo khilaafka muddada dheer qaatay ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira waxayna dhammaan dhinacyada ugu baaqeen inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka ugu dambeyn ba ambasador james iswan ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay ayaa sheegay inay muhiim tahay in saamilayda siyaasadda soomaaliya kaalin way ka qaataan sidii xal looga heli lahaa arrimaha doorashooyinka kulankani ayaa kusoo aadaya xilli ay meel xasaasi ah maraysa xiisadda u dhaxaysa ahlusunna iyo dowladda dhexe iyadoo laga cabsi qaba inay dhuusamareeba martigelisa laba madaxweyne oo ka kala socda ahlusunna iyo dowladda halka madaxweyne xaaf uu howlo doorasho ka wada magaalada gaalkacyo cabdirashiid maxamuud maxamed telefishinka caalamiga star tv